بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ دغستيال دمانتين با madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanbaal hambalyeeyay u diray ciidamada qaranka oo ku bogaadiyay xuska sanad guuradooda 82aad ee aasaaskooda. Geesta kalena taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Soomaaliya sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taane ayaa hambalyeeyay bogaadin ba u diray dhammaanba xubnaha ciidamada qaranka Soomaaliland. madaxweynaha Soomaaliland mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanbaal tacsiya u diray waxgaradka waayeelka qoyska iyo shacabiga Soomaaliland ee ay ka baxeen marxuum Jaamac Cabdi Maxamed Ganaf Cabde iyo marxuum Axmed Cumar Maxamed Cagadable oo ku geeriyooday xalay Hargeysa. Guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ana guddoomiyaha guddigaasi gurmadka abaaraha mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan wax u hawla yeeshay madax ka socotay talada ay ku beheben ururada aan dawliga ahayn ee Soonsaf la yidhaahdo iyo qaar ka mid ah hoggaanka warbaahinta madaxa bannaan iyo midda dawliga. maxkamadda ciidamada militariga ee Soomaaliland ayaa saaka dil toogashada ku xukuntay Aliifle Maxamed Axmed Cabdilaahi oo ay ku caddaatay inuu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada qaranka Soomaaliland. mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaalilandna waxay ansixiyeen xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo maalmihii ay ugu dambeeyey ay ka doodayeen. safiirada Maraykanka iyo Ruushanka u fadhiya qaramada midoobay oo dagaal afka ah isku dhaafsaday fadhigii golaha ammaanka ee qaramada midoobay. warkii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanbaal hambalyeeyay waxa uu diray ciidamada qaranka oo ku bogaadiyay xuska sanad guudoodooda 82aad ee aasaaskooda. sidaasina waxaa lagu sheegay warbixin ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada oo nuqul ka mid ah soo gaaray wakaaladda wararka Solna. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhanbaalkaasi hambalyada u diray ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland saraakiisha saraakiil xigeenada alifleyda iyo dableyda meel kastoo ay joogaanba xuska sanad guurada 82aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka Soomaaliland oo ku beegnayd bishii labaad labadeedii sanadkii 1994 iyadoo munaasabadaasina ay ku beegantay maalinta barito arbaca haddii ee baydmo. madaxweynuhu waxa uu sidoo kale hambalyo taasi la mid ah u dirayaa dhammaanba qoysaska ciidamada naftood hurayaasha qaranka ee meel ay joogaanba. waxa uu madaxweynuhu uu ciidamada iyo qoysaskoodaba u rajaynayaa in ay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash, halkaasna ay ka sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan kamidha dhalinta, himilada iyo adkeynta difaaca dalka iyo dadka Soomaaliland, taasi oo ah mid ay shacbiga Soomaaliland muddadaasi 82 sano ah kaga gam'een ciidamada qaranka kalsooni iyo adkeynta jiritaanka qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland. taliyaha guud ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taane ayaa hambalye iyo bogaadinba waxa uu diray dhammaanba xubnaha ciidamada qaranka ee Soomaaliland maalinta aasaaskooda awgeed. taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland waxa uu hambalye iyo bogaadin u diray dhammaanba xubnaha ciidamada qaranka saraakiisha saraakiil xigeenada alifleyda dableyda iyo xaasaskooda meel ay joogaanba isagoo ku hambalyeynaya munaasabadda sanad guurada 82aad ee aasaaska ciidamada qaranka Soomaaliland oo ku beegan maalinta barito haddii ee baydmo. waxaanu Ilaahay uga baryayaa in uu ku gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale bashbash, barwaaqo, horumar iyo caafimaad qab. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magiciisa ka dowladda iyo ka shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhanbaal tacsiya u dirayaa waxgaradka waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Soomaaliland ee ay ka baxeen. rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumiinta
جامع عبد محمد قنف عد إيو أحمد عمر محمد عقا دبل وكو قيريو دي حالي عاصمة دا سومالي لان دي هرقيسا مدحوينة جمهورية دا سومالا مدن موسى بيحي عبدي وعمر حمت مرحومين تاسي وكو سيفيي وضيال محترمة وكبحي دالكا إيو دادكا دور مهيمنا كسوقا تي ديبو ديسكي دالكا إيو نبضين تي شعبيغا سومالي لان waxa uu madaxweynuhu marxuumintaasi koreeye uga baraya inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo wax garadka waayeelka qoyahanada qoyska ee helada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland ee ay ka baxeen Samir iyo Iimaan Saadiq ka siiyo gudiga gurmadka abaaraha ee heer qaran oo hoggaaminaya madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ana gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha مدان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيليعي أيام مانتا كولان لاي شاي مدحكا سعوتاي دلد داي كبهو بين أرهدا آن دولغا هين إيه سونصف إيه قار كميدا وقامياشا ورباهين تمدا حبانان إيه تدولغا سيدا لووشاقا ورسحافة داد كسو بحاي حفيسكا ورباهين تمدا حتويدا كولان كان إيه وچددي سوهايد سيدي أي قدiga قرمدكا أبارها إيه أرهدا آن دولغا هين إيه سقوحو وريسان لهايين heerka abaarta iyo dadaalka ay gudigu ilaa iyo haddan ka sameysay sidii loogu gurmad lahaa deegaanada abaartu ay saameysay loona sameyn lahaa qorshe cad oo loo raaco talaabo kasta oo gurmada qaar ka mid ah xubnaha gudiga abaaraha ee heer qaran oo halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in ay gudi ahaan qiimeeyeen heerka ay abaartu gaarsiisan tahay isla markaasina ay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururadaba looga baahan yahay in ay gudiga kala shaqeeyaan sidii dadka iyo dunyada tabaaleysan loogu gurman lahaa warbaahintuna ay qaybteeda u qaadan lahayd xubno ku hadlay magaca dalada Soonsaf iyo warbaahinta madaxa banaan ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaybtooda ka qaataan gurmadka dadkooda loo sameynayo iyagoo warbaahintuna cadeeyay in ay diyaarinayaan warbixino si cad u soo bandhiga baaxadda abaarta madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudiga abaaraha heer qoran mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliic halkaasii ka hadlay ayaa u mahadnaqay xubnihii kulankaasi ku sugnaa kuwaas oo muujiyay wadaniyad iyo lixa jeclo ay u qabaan dadkooda abaaruhu ay ku habsadeen تي أليف لم محمد أحمد عبد الله أو لقيها لقوها لاي كنا عداتي إن أودي لي سركال كتر سنة إيدا كقرن كي سومالي لاند أسكاري قال الحكومي أيا دل أجيستي تليه قوتادا جماديد قاشان لدحيه عبد الرساق حسن دلمر قوتادا سي أفردي قيدو ها مقالادا قرية عول إيه قبل كاودل warkaasi waxaad kala socotaan radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland mudareyaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ansixiyay xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta ee xeer lambar 102 soo baxay 2022 oo ay maalmihii ugu dambeeyay ay ka doodayeen fadhigii maanta golaha wakiilada ee Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaad cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta ee Soomaaliland fadhigaasi oo ay soo xaadireen 16 mudane ayaa waxa ogolaaday xeerkaasi 64 mudane cidiiday ma jirin halka ay ka diideen cid ka aamustay ma jirin halka ay ka diideen 9 mudane gudoomiyuhuna ma codayn sidaasina waxa ku ansaxay xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta ee Soomaaliland xeerkan la meel mariyay maanta ee ilaalinta xuquuqda caruurta ee Soomaaliland oo ka kooban 9 qodob
ayaa waxa qodobadiisa muhiimka ka mid ah in mas'uuliyadda guud ee ilaalinta xuquuqda carruurta ee Soomaaliland ay u xilsaaran tahay dowladda Soomaaliland. Geesta kale, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku wargeliyay mudanayaasha golahaasi in ay gudageli doonaan toddobaadka soo socda haddii ay baydmo xeerka caymiska shariikadaha oo hor yaallay golaha wakiilada ee Soomaaliland. Isagu oo ku baraarujiyay guddoomiyaha golaha mudanayaasha inay soo akhriyaan xeerkaasi. Doono dhismaha xayndaabka garoonkaasi. Maamulaha garoonka diyaaradaha ee degmada Boorame ee gobolkaasi Awdal Cabdi Wahaab Yuusuf Ibraahim oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in qalabka garoonkaasi ay diyaar ahaayeen muddo 2 sano, laakiinse ay hawsha dib u dhiska garoonka ay caqabad ku noqdeen dadka weli degan xayndaabka garoonka, kuwaas oo tilmaamay in ay ku soo durkaan dhulkii uu lahaa garoonkaasi. Maamulaha ayaa sidoo kalena u jawaabay hadallo ay warbaahinta mariyeen bulsho ku hadlisay afka dadweynaha oo duray. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Soomaaliland isagoo tilmaamay in dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee degmada Boorama ee Aadan Isaaq ay carqalad ku noqotay dadka xayndaabkiisa ku soo xadgudbay, waxaana uu ugu baaqay bulshadaasi in ay ka fogaadaan xayndaabka garoonka si uu u dhammaystirmo dhismihii bulshaduna ay u adeegsato. Maamulka xigeenka garoonka diyaaradaha ee degmada Boorama Faisal Maxamuud Gaafane ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen kulanno ay la yeelanayaan bulshada, isla mar ahaantaasina looga fogaanayo xayndaabkaasi garoonka ama sidii looga fogaan lahaa haatan lagu guda jiro, isla mar ahaantaasina uu dhowaan bilaabmi doono dhismaha garoonka diyaaradaha magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama ee la yidhaahdo Aadan Isaaq. Safiirada Maraykanka iyo Ruushanka oo fadhiya qaramada midoobay oo dagaal afka ah isku dhaafsaday fadhigii golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Wararka ayaa sheegaya in safiiradaasi dalalka Ruushka iyo Maraykanka ee qaramada midoobay ay ku yooyotameen fadhigii golaha ammaanka ee magaalada New York ka qabsoomay, waxaana labada safiir mid walba si kulul u weeraray siyaasadda iyo habdhaqanka waddanka kale uu ku dhaqmayo, gaar ahaana xiisadda ka taagana waddanka Ukraine. Safiirka Ruushka ayaa qaramada midoobay ku tilmaamay mid la safanaysa Mareykanka, indhahana ka qarsanaysa runta iyo xaqiiqada ka taagan xadka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, waxaana uu tilmaamay in Mareykanku xog aan sal iyo raad lahayn uu ku marin habaabinayo dunida. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka u fadhiya qaramada midoobay oo u jawaabaysa safiirka Ruushka ayaa sheegtay in xaalad cabsiyeed ay ka jirto Ukraine, cabsina laga qabo in Ruushku weeraro, waxaanay wax aan la qaadan karin ku tilmaantay ciidamada Ruushku soo dhoobay xadka Ukraine oo 100,000 tiradoodu ay tahay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wada hadal khadka telefoonka la yeeshay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaanay labada madaxweyne ay ku dheeraadeen sidii xiisadda ka taagan xuduudda Ruushka iyo Ukraine u dhaxaysa hab diblomaasiyadeed loogu soo dabaali lahaa. Waxaanu madaxweynaha Faransiisku soo dhaweeyey is-afgaradka Normandy loogu yeedho ee dib boodka looga tumay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna dhinaciisa sheegay in reer galbeedku iska indhatirayaan dhibaatada ay isballaadhinta gaashaanbuurta NATO u leedahay xiriirka labada dhinac ka dhexeeya,
waxaa kale oo Putin tilmaamay in hab diblomaasiyadeed in lagu dhameeyo ay laga maarmaan tahay. Gudoomiyaha hay'adda xuquuqda aadamiga Amnesty International Agnes ayaa si kulul u cambaareysay xadgudubyada iyo faquuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee ay ku dhaqanto dowladda Israa'iil. Xadgudubyadaasi oo ay ku tilmaantay kuwo midabta koor iyo dhagaro ka dhan ah xuquuqda aadamaha ah. Madaxa hay'adda xuquuqda aadamiga ee Amnesty International ayaa beesha caalamka ugu baaqday in ay wax ka qabtaan dambiyada Israa'iil ay kula kacaso Falastiiniyiinta, waxaana si weyn ay u dhaliishay aamusnaanta dunida iyo sida Israa'iil loogu daawanayo ilaa heerkii ugu hooseeyay xuquuqda aadamiga ay ka gaadhay. Hadalka mas'uulka ugu sarreeya hay'adda xuquuqda aadamiga Amnesty International ayaa ku soo beegmay waqti ciidamada ammaanka Israa'iil ay howlgallo xadhig iyo taxaabis ah ay kula kaceen dad fara badan oo ka mid ah shacabka iyo mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta. Warkii aad kala socoteen Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland, dhageystayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhayow, waa nagayntaasi.